dheer waxaa laga daafuray xarunta maaraynta abaaraha, waxaana laga hirgeliyey xaruntani jaamacadda Burco. Waxaana ay jaamacaddu cilmi baarisa ay ka samaysay sidii loo yareyn lahaa abaaraha soo noqnoqda. Xaflad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha maaliyadda Sacad Cali Shile, deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, injineer Cabdiraxmaan Faarax Balal, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo, guddoomiyaha jaamacadda Burco iyo xubno kale. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shile iyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Qaybi waxay ka hadlaysaa guud ahaan abaaraha, qaybina gaar ahaan maxadka. Waxaanu sii kala qaybinayaa 12 su'aalood iyo jawaabahooda. Way su'aaluhu qofka way soo jeediyaan, hadalku waxa laga yaaba in qofku ku caajiso oo aan xasuusan. Su'aasha ugu horreysa waxa weeye, maxaa jiri jiray, maxaynu ahaan jiray? Anu nin yar mayhi, wax badan maanu soo joogay. Waxaan xasuustaa roobabka oo intan ka badan, waxaan xasuustaa xilliyada roobabka oo la yaqaano, xilli waliba goortu bilaabmo iyo goortu ku dhammaado. Waxaan arkay waddankeena iminka joogto inuu nabaad guuray muddadeena ama deegaanka oo caws ku qariyo xoolaha. Waxaan soo gaaray waddankan oo ay badan leh, qadhaa badan leh. Waxaan soo gaaray waddankan oo aan cimiladu san u kululayn. May fogeynba waa nolol qof. Intuu qof noolaabaa isbeddel fara badan yimi, ilaa iyo imikaynu kusoo gaarnay xaaladeenu ku sugannahay. Xaaladeenu ku sugannahay oo ah roobkii oo yaraaday, xilligii oon laba garanayn, gugu goorma bilaabmaya. Maanta adiga farxad weyn bay ii tahay inaan santarkan maanta abaaraha lagu maarayn doono inshaalla bismillaahi kariim ee xogta lagu ururin doono inaan runtii ka wasaarad ahaan kasoo qayb galno. Aan aasaasayaashiina aanu ka mid nahay oo aanu la aasaasnay labada wasaarado, wasaaradda ayaguna maanta halka jooga. Waxaan anugu odhanayaa horta dee kolley waa laga hadlaa inta badan abaaraha weetan way soo noqnoqonayaan, waynu ognahay. Sanadihii ugu dambeeyey 1997 ilaa iminka aynu joogno kama yara 12 abaarood intaynu soo martay, halkan weynaadaan qaar baa dhexay yaryaraa, qaarna way waaweynaay. Kuwii waaweynaay ee aafada weyn inagu reebay 15-17 iyo 19-kii bay ahaayeen, bay 19-kii waa kuwii inala daadegay. Maaragtay xoolaha wax kastaaba aad moodo, laakiin dhulkii oo dhan isbedelay ama dadka noloshoodii oo dhan isbedeleen. Waynu arkayna maanta dabaartan maanta taagan, Ilaahay ha inaga soo jabiyo. Ma aha wax keligeena, adduunyadii oo dhan bay isbedeshay, cimiladii adduunka oo dhan ayay isbedeshay. Dee maanta waa ogtiino idinka ku dhiino dhalinyaradiinu, intaa Facebooka kala socotaan waxa jira adduunka jira. Waad aragtay oo yurubtaad aragtay, webiya qalalay soo maydun arag, soo dhul badana gubtay maydun arag, soo maydun arag biyo herikayn ama maaragtay cycloonis adduunyada maanta iyaguna biyo ku qirqiyey. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland injineer Cabdiraxmaan Faarax Balal. Kulkan runtii waqtigiisa ku soo qeybmay maaraynta abaaraha oo ugu horeeyo wasiirka maaliyadda wasiir Sacad Cali Shile oo runtii gobolka Togdheer haliyey meel libaax runtii kaga jira kaalin muuqata oo mar walba u taagan gobolka Togdheer inuu haddii lahaydmo runtii usu taago. Sidoo kale wasiir Shukri aad iyo aad baan iyadan ugu mahadcelinayaa, oo wasiirka keliya mar walba soo noqnoqda iyadoo xataa anagaasibay noo soo dirin, oo iyadoo mar walba ay noo timaado shaqada gobolkan laga qabanayo, iyadoo ay cid kale ku aaminan iyadoo mar walba ay noo timaado. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale jaamacadda oo iyaduna dadaal dheer u gashay in xafiiskan ama xaruntan laga furo jaamacadda Burco gobolka Togdheer xaruntiisa Burco. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa. Farxad
bay ii tahay runtii iyo sharaf inaan idinla joogo maanta jaamacadda Burco oo aan idinkala soo qayb galo xafladda daahfurka xarunta maaraynta abaaraha oo runtii ahayd xarun aynu u baahnay in aad iyo aad ugu baahanahay oo aan isleeyahay waxbay ka qaban doontaa mustaqbalka, waxay u heli doontaa oo ka soo bixi doona xalal iyo talooyin anfaca dalkeena. Oo sida hadda laynoo sheegayay waxa weeyaan xadiga roobka aynu helaa hoos buu dhacay daraasadii hadda markaad xigatid iyadee sida aynu inagu practical u aragnayba aad buu dhacay, hoos u dhac baa yimid. Sidoo kale dee isku bedel guud oo cimilada abaa jira oo maxaan ku raadaa dunida oo dhana, taas waxay keentay inaynu dareenno culays fara badan in marka aynu darisno waar sideynu ula noolaanaynaa. Inay jaacaddu saa fikirtay horta waan ku hambalyaynayaa si fiican baad runtii yeesheen mar haddii aad garateen inaynu baahidaa qabno xalkiina inu idin ka soo baxo baan ilaahi ka rajaynaa insha allah ilaahay idin fudaydiyo. Waddan baynu nahay curdina oo koraya in waxa aynu haysano iyo khayraadka aynu helin sidooda lagu faa'iideeya. Dee talooyin bay u baahan tahay. Talooyinka iyo xalalka waaraana waxay ka yimaadaan jaamacadaha, waayo waa maskaxda halka lagu tuujiyo, waa meelaha soo saara aqoonyahanka ummad anfaca. Marka jaamacadda Burco iyo jaamacadaha kaleba waxaan leeyahay waxay noo taala shaqo culus. Waxaan mar kasta aan jecelahay inaan isweydiiyo dadka isweydiiyaan su-aal ku jirtay gabay uu leeyahay nin abwaarona taala waxaasdee dhowdaan xulub socod baa laydhaa gabayga. Deetana waxaa ku jirta su-aal wuxuuna weydiinayaa mar kasta maskaxdeena caranaysa, wuxuu dhahdaa xigmadaha asaageen watay xoogga lagu yeesho ragga low maxaa naga xayiray waa xujiya. Marka waxa weeyaan xalalka noocaas oo kale, su-aala noocaas marka isweydiino meelaha xalalka keena ee talooyin ka soo baxaan waa jaamacadaha. Jaamacadda Burco iyadoo da-yar oo waxaa la aasaasay haddaan qaldanayn 2004 in ay Durba research center samaysay, weliba halkii aan u baahnayno meeshiina nugleyda. Mar labaad waan idiin hambalyaynayaa, waana loo baahnaa inaad qaranka talooyin anfaca soo saartaan idinka iyo jaamacadda kaleba waa laidinka sugaya, waana idinku hambalyaynayaa mar walba. Waxa weeyaan sidoo kale waxaad aragtaa in urbanizationkii ama magaalowgii soo badanayo. Waxaa runtii dee wasiirkii deegaanka loo joogtaa kolley xog intaan ka haya in ka badan haysa, igana dambeynnato kolley hadli doontaa. Waxaa soo badanay tuulooyinkii soo badanayay meel kasta waa la deegaamayay. Dhulku markii hore wuxuu qaybsanaan jiray ceel iyo carshin, meel loo daaqsan tago xilliga guga la daaqsan lasoo daaqo, iyo meel ceelaho loo soo ceel fadhiista xilliga jilaalku ahaan jiray. Laakiin hadda meel kasta tuulo yar ayaynu ka sameynay. Tuuladu adeeg ma siisa dadka. Waxa ugu badanay haddaad u dhabo gasho lagu iibiya waa jaadoo ragga isugu yimaada, raggii xoolaha iyo beeraha ka shaqeeyaa waa subaxiinta soo dhaadacaan. Baalkii bay fursad u wada heleen inay wada helaan oo runtii masiibo isaguna imikayna haysato, iyada lafteeda u baahan inaynu ka fikirnaa. Sidoo kale waxaa soo batay wadooyinka oo keenay jeexjeexyo sababaya in roobka aynu helo oo xadigiisu iska yaryahay, in jeexjeexyadaasi intay soo ururiyaan dooxyada isu keena deedna say usii socdaan ay badaha ku daraan. Nabaadkan aynu raadinayno iyo daaqan aynu weynay baadkan xoolaheennu u baahan yihiin oo abaartu dee waxay noo keentaa biyola'aan iyo baadla'aan wayse saameynayaanoo biyahan badda gelaya awal waxay ku faafi jireen kaymaha, deetana halkaasay wax ka soo bixi jireen, calafkaasay xoolaha u cuni jireen. Deegaanta quruxda badan ee aynu jecelahay, meel yar markaynu aragnay imika dhalinyaradeenu ay soorada isla isku boobaan, dhulkeenu dhul wada deegaan quruxsan oo aad u wanaagsan buu ahaa, in qof kastaaba halka uu joogo uu mas-uuliyad ku dareemo, jaamacaduhuna ay sameeyaan iyo warbaahinteenuba wacyigelin la iska kaashanayo oo aynu la shaqaynayno wasaaradaha iyo wasaaradda deegaanka ee runtii hawsha u idman. Sidoo kale maxaan ku rahdaa in la sameeyo annagoo kale, hadda waxaan ku hawlanay warbiyahan sidee loo qabtaa oo aynu u sameynaa water harvest system fiican oo aynu u dhaamo u xidhnaa.
waxa rajaynaya marka talooyinkii aanu raaci lahayn iyo tilmaamihii aanu ku socon lahayn oo aqoonaysan oo scientific ah in ay kasoo bixi doonaan xarunta maanta iyo kuwa kale ee ka dambayn doona oo alle jaacaduna hawada sameeyaan. Sidoo kale jaamacadda Burco u soo martay sidii loo hirgelin lahaa xarunta maaraynta abaaraha Soomaaliland oo uu sheegay guddoomiyuhu in ay ku rajo qabeen in mar uu laga daafuro jaamacadda Burco. Haddaan nahay jaamacadda Burco, sidaa ka sharaf weyn bay noo tahay inaa halkan nagala soo qayb gashaan daafurka xarunta maaraynta abaaraha oo ay jaamacaddu ka howlgashay. Xafiiskaas laga furayo jaamacadda ee maaraynta abaaraha waxaa gacan naga siiyey wasaaradda maaliyadda, Dr. Saad Cali Shire ayaa gacan naga siiyey. Waxaynu ka warhaynaa inay in muddaaba soo noqnoqonayaan abaaruhu dalkeenna. Markaa jaamacaddu waxay ku fakartay baleyn tiir ka mid a tiirarka ayu aasaasan yihiin jaamacaddu ay ka howlgasho oo ah ka researchka. Marka waxay la timi hindisahaas ah bal in la isku dayo dhibaatooyinka soo noqnoqday in wax laga qabto ama marka ugu yartahay la yareeyo oo cilmi baaris lagu sameeyo. Waxaan kalsooni weyn ka qabaa aqoonta shaqaalaha xafiiska jooga oo runtii aqoon badan u leh habka cilmi baarista loo sameeyo.